bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan oo wanaagsan daa wadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee s n t v aad ka daawataan toddobaadkiiba saacadahan oo kaleeta barnaamijka waxaa marti noogu ah markanne fanaanad caaliye maxamed cusmaan oo barnaamijka toddobaadka marti ku ah hadduu ay baraali ka noqdo kaalimaheedii suugaaneedna aad kaga bogan doontaan inta barnaamijkan uu socdo inta aan barnaamijkeena gudagelin waxaynu diiradda saarnaa ama hadba aynu idin barnaa fanaanka ama fanaanadda markaasi martida ku ah barnaamijka fanka iyo suugaanta heesteedii ugu horeyso waxay ahayd ma dabaal degnaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ayayna heeso dhowr ah u qaadi doontaa hadduu eebba raali ka noqdo kusoo dhawaa caali barnaamijka fanka iyo suugaanta kugu soo dhaweynayaa warbaahinta qaranka telefishinka s n t v waan filayaa heese badanna inaa noo heesit waa tahay daawadayaal heesta ugu horeysa intaan su-aalihii dhan aan u gudagalin heesta ugu horeysa ee noogu talagashay caaliya anaga iyo daawadayaasha waa heesta nasiya heesta nasiya maxay ka hadleysaa heesta nasiya waa hees jaceyl ah ereyada waxaa sameeyey aboon maxmed deeq alfa oon aada u salaamaya laxanka waxaa saaray cali shaacir muusigana macalinkeyga yuusuf subxaaye aan aada u salaamaya waa taa wax yar ma nooga taaban kartaa heesta in badan sida naq iyo duug iyo naala ubax naftayda waxaa tahay nadar wiilahoo rabbi loogu mahadnaqo waa tahay nadar wiil lahoo rabbi loogu mahadnaqo waa tahay intaan su-aalaha gelin bal heestaas noogu daafur
halkaas aan uga soo laabanaba nafteedu waxa nadar he nadar wiil laho wiil laho rabbi loogu mahadnaq waata baaba loogu mahadnaq saafila waata en wa dankii su'aalaha markeen u aadin adiga gabar aad u yar ah afanka soo gashay ilaa ay hadda ku jirtaa 2016 afanka soo gashay wani sanad ma kuuga dhalat soo ka yartahay 2016 he afanka soo gashay sanad ma ku dhalatay sanad way ka badan tahay waatay en marka su'aasha ku weydiinaa maxay tahay maxaa kuugu dhaliyay in aad fanka soo gasho in kulli fanka qofba waxba ku dhaliyo si wana aniga hamigaygu ahaa in badan oo ku aaminayay in 2014 ilaa 15 in waxa ku jira dadaal iyo practical in markii igu horeysay ii suur gashay heesaan leeyahay in aan qaado waxay noqotay 2016 waata 2016 hees adii aan leedahay oo abwaan ku sameeyay lahan miista aa u heshay muusig lagugu tumay heestaasi 2016 noqotay waata marka in heerarka fanka marka aad soo galaysaa soo martay inta kasoo bilaabay in waa ku sheegay 14 ilaa 15 ay in
maadaama aan ku soo jiro fanka aan hees qaadin si wanaag in meel hoosaan ka soo bilaabay. Si wanaag markaa soo bilaabaysa ma heese oo jacbura ku bilaawday mase heese abwaaniin hore u qaadeen? Heese in fanaaniin hore ay u qaadeen. Sax. Fanaaniinta hore. Waa garte. Marka fanka aa soo gashay ma jiraan caqabada aad la kulantay oo is leedahay hal iyo labo caqabadahaas aad xusuusan kartid? Horta markaa dhahdid heesan soo qaadaya in waxaa raadinayaa laxamiiste, muusigiiste, muuqaal. Shaqo markaa dhahdid waa qabanaya, markaasna shaqada kugu cusub tahay maste waa la kulmi caqabado. Marka caqabada saas uweyn kalama kulma. Caqabada saas uweyn kalama. Intii aa markaa fanka ku jirtay oo heese muuqaalo badan aa sameysaa jirto, heesaas muuqaalada aa sameysay ereyadooda markii abwaanku kuu dhiibay, intii juhdi waqti ah aa ku baxday manoo sharxi kartaa inta waqti kaaga baxday? Horta waxaa sameynaa haddaa dhahdid in heesta abwaankii uu soo sameeyey, laxankii laxamiista u dhiibay, laxankii aa lasoo saaro waa lagu dhiibay. Keliya intaa xafidaysid waqti waa kugu qaadane. Waxaa qabanaa maanta haddaa dhahdid ama waxaa xafida waa dareemi kartaa intaa kugu qaadaneyso in badan. Muuqaalkana waxaa aaminsanaa inuuba ka daran yahay markaa duubeysid codka iyo laxanka markaa xafidaysid, inuu muuqaalka sii daran, inkastoo director uu soo diyaariyo muuqaalka wax walba uu diyaariyo, keliya qabashada aa leedahay. Si wanaagsan. Waqtiga ugu dheer ee hees aa soo saartay ee kugu qaadatay oo aad isleedahay heestan ilaa intaas aa ku rafaaday ma? Wallaahi waxaan isleeyahay heesteeda igu horreysay inay waqti badan igu qaadatay. Macnaha muuqaalkeeda duubisteeda waa tahay. Markii fanka loo eego wuxuu leeyahay heerar kala duwan. Dad waxay u yihiin fanka ehel, dad fanka saaxiibe la yihiin, dad uwadkoodi waaye. Adi maxaa kugu tirnaa? Ehela oo ahay. Waa tahay. Habriir waxaan ka raacay habriirtay Khadiija Daahir, ahna xaaska abwaanka Maxamed Cabdilaa Ciisangu oo ahayd fanaaniintii hore kana tirsanee toobaladii Waaberi. Waaberi. Marka yaa kugu dhaliyay inaad fanaan noqotid oo aad heestid? Kolay ani qofkaas yacni dhiirigelin waa ka helay dad, laakiin waxaaba arkay anoo iska heesaayo hobbigaaga anoo dhex taaganaa waa arkay fanka. Sax. Oo fankii taagan oo heese ku luuqayn waa tahay. Markii aa abwaanada la kulantid oo kale ama muusikiistaha ku tumaayo maxaa kala kulanta oo dhiirigelina? Codkaagu wuu fiican yahay, igu dhiirigeliyaan abwaan ugu horey macalinkayga subxaaya. Waa tahay. Marka heesaha loo eego adimaa kala xulatid oo abwaanka uu la tagtid, mase heesta markii lagu dhiibo abwaanka intaa la fariisatid oo heesta miraheedii waxeedii dhan markay ku qanciyaan aa qaada? Heesaha inta badan waxay u badan yahay horta heese aan dalbaday ma aha kuwa la ii dhiibay ee abwaaniinta ila jeclaadeen. Anna markaa arko ma arkin heesaan dhihi karo abwaan, heestan may anficin aan ku celiyo, waaba ka wada helaba heesayga. Dhammaan heesihii lagu dhiibay waa ka wada heshay. Maasha Allah. Weli ma jirtaa taariikh hees kugu dhacday oo aad is leedahay taariikhdan maanta ku heystay hees ka samay? May. Weli ma jirto. Maadaama aad u yartaa 20-kii aad isii galaysid aaniyo waa taa. Markaan dhanka heese haddaynu aadno ubaxa caashaqa heesta. Heesta ubaxa caashaqa eryadeeda waxaa leh abwaan Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub eryada ay laxankaba. Maasha Allah. Aabi abwaanada Soomaaliyeed. Abwaan aad iigu qaaliya. Si wanaagsan. Waa aabahe. Aadaan u salaamayaa. Anaga dhammaanteena waa salaameynaa. Hadi keligaa maahan ani inaa salaantid. Waa wada salaameynaa. Waa wada salaameynaa. Muusigana waa Yuusuf Subxaaye macalinkayga inta badan heesahan qaada muusikadooda leh. Waan asna aad u salaamayaa. Hay waa tahay. Heesteena labaad waxaynu ka dhiganaynaa ubaxa caashaqa.
waa hagaaga ogada ku waraabiya heesta halkaa uga soo tagno. Ubaxa caashiqa heesteedii bay ahayd. Waa taa heesahaaga ma jiraa heesa ugu jeceshaa oo aada isleedahay? Mar kasta inaa dhegeysta inaan jeceshaa. Heesiga waa wada jecla. Waa taa heesi gaar ah u jeceshaa ma ka jirtaa? Waxaan jeclahay heesta maandhaya, sidoo kale ubaxa caashiqa, labadaas heesaa heesiga ugu jeclahay. Waan gartay weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV. Waa taa caaliya, heesahaaga ma kala dhacaan, dhammaantoodba heesba heesa ka sii erayo macaan tahay. markii erayadaas oo kaleeto aad qaadaysid, dareen noocee ah ayaa dareenta? hees walba markaa qaadaa dareenkay wadato, waan dareemaa. aada u dareenta, khayradeeda la qaadato. waa taa ma jiraa heeso wadaniya qaaday? waxaa jirta heesa la yiraahdo calanka beerka igu qabo. erayadii laxankiisaas waxaa sameeyey abwaan maxamuud cabdulaa ciise singub. si wanaagsan, erayadeed wax ma naga maqashiin kartaa? in badan. habeenkaad bilatay gumaystuhu naga baxan barwaaqay qayr la kulanay. haweenka bilataa barwaaqiyo kheyr la kulantay. gumaystuhu naga baxay. barwaaqiyo kheyr la kulantay. waa taa, waa heese aad u macaan, hees wadani, maadaama heesaha wadaniga ay yihiin heesaha inta badan soomaalida ay caan ku tahay. markii fanka la dhaho, oo fanka markii lasoo galo, dadka inta badan qofba waxbay jeceshahay inay ku mashquusho waqtiyada qaar ee fursada uusan inta badan shaqadiisa uu ku guda jiro. marka adi aa shaqada lahayn oo tusaale ahaan fursadahaaga ay kuu banaan yihiin, maxaa jeceshahay inaad sameysid? waxaan jeclahay in aan waqtigayga la qaato asxaabteeda. siana asxaabtaada inaad jaani siisid, ha oo xog wareysatid waxyaaba badan. waa taa, markii la dhaho cunto cunis, waxaa jira qofba dooquulaya maqaayad markaad tagtid oo kaleeta, maxaa jeclaan lahayd inaad dalbatid? in ani waxaan jeclahay cambuulada. si wanaagsan, wadaniya taa cuntada dalka. waa taa, markii laguu keeno kaleeto, xataa inaa waqti kale soo laabatid maqaayad ka cunteysid iyo inaa adi karsatid kee ku kala jeclahay? inaa karsadaan jeclahay. inaa gacantaada ku karsatid? hay, waa taa. haddaa maanta alla ilaahay caali waa ku casuuma aa idhays, ma aragtay qado quraac shaxta in la iga dhigo, waan jeclahay in cambuulada lagaa dhigo. waa taa caaliya, hees waxaa jirto ha iga aadin holan. heesaa ha iga aadin holan erayadeeda iyo laxankeeda iskale. heesa ha iga aadin holan erayada iyo erayada waxaa leh abwaan maxamed deeq alfa, laxankana cali shaacir, muusigana subxaaya. waa taa, ustaad subxaaya ku tumay heesta. marka ha iga aadin holan, dareen gaar ahay ka hadleysaa in gabadha laga tago holan laga aadin? ha iga tagina tahay. marka heesa aada u cajiib ah waaye, muuqaalkeeda saarnayna heestaas muuqaal aada u qurux badan wadato. maxaa inta badan aa ku xusuustaa marka inta muuqaalkaas duubays? horta muuqaalkaasi waxaa daaragtarka ahaa cabdiweli cumar. siwana horta dadka markay asxaab yihiin, cabdiweli cumar waa asxaabteeda, dadka iigu dhabo ku jiraa. siwana dad asxaab ana waa taqaanaa, markay waxaa qabanaynaa ay dhahaan ama maanta waxaa samee la isdhahaayo way isdhibaayaan. xusuus gaara ay leedahay. waa taa, marka aan daawanna daawadayaal, heestan muuqaalkay caaliye maxamed cusmaan ee ah ha iga aadin holan, bal caaliye iyo holan aan iskaga dhex baxno.
وقتهاي دي بانو قصوا لابانا مقالكا سيئاتك وقروح ذا بضن عالية محمد عثمان يستيذي هيقا هذه نهولن كله قينيسي وقتها عالية مركان دالحيس مركا إسلا هذه ناقلها عالي إسوا دياري وتكت كوكين أفريكا قده هيدا لكن دالكيكا دورا لهيد إن أفريكا وحاوجة على صومالي إنا كجوغو أفريكا لها دائيو الدين هاي واتا قبل هذا دلك كي جعلان هذين أكو دل حيسنا سومالان سومالان مرك الله هير وحبرشو ودن وات ودن كي جعلان هذين وصولا من إسا دلك أجي وصولا إنديا جعلها إنديا جعشا ما شاء الله محاج جعلان هذين مركينا أكو تقص أنا بحاج جعلها صحافة سيوا نكسن صحفيت بارتين أنا قتيد هورنا أصلا نقضي وقصو الشقي هدنا وانجعل هدي تقصص اللي ده واحد دلبا صحفي ذا نقطة هنا وريه نقطة وركو أقوه رأي ساعات بني استمرت محاك لي قلنا أمبرام كوره هذا كوره سنة ها أنا ما يمر سنة سيونا برام إيش كارم أبلش ذا نقطة ولا هيد توكا أرسل لها واي أرسل هذا ما سنتاي واتاي محنا سوق من إسمار كان هيس إن ودلف كي توكا وحن سو قبلناها إن هيس لي راهدو لا على عيدا واتا إن هيس تام هيس دان سبا ما هي معها واقرت إن حود عيسى نركو عاشق ودو إيو نفي هول كل رنتهاي نفي هول كل رنتهاي ميلا مدودا جعيلها لقوهيو لو أراها لريعين لبن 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 أيه نقارني لا لا أيه دا واتا الرياضة وحالة أبو النور صموده لحنك وحصاري الله أنا حرستي أبو كردرويش ما شاء الله موسيقى وحاتمي موسيقى وحاتمي أمثل ياري
intaas aynu kaga soo laabana daawadayaal heestaasi waa tacaaliya heesta laclacaygada halkaa baynu uga gudbaynaa. Ma jirtaa fanaan aa ku dayato fanaaniinta hore ama kuwa hadda dhexe ama kuwii dambe? Badan fanaaniinta hore waxaan jeclahay Qadra Daahir Ciga, sidoo kale Xabiib Xasan Tuuxo. Fanaaniinta hore waa wada jeclahay, laakiin waxaan jeclahay in aan ka gaaro heerka ka gaaren fanka ama aan ku daydo Qadra Daahir, sidoo kale Xabiib Xasan Tuuxo. Dadkaasoo kale inaad ku dayatid, maasha allah. Ma jirtaa heesahooda heese gaar ah aad ka xiisayso? Way jirtaa, hal hees bal nooga soo qabo. Xabiib Xasan Tuuxo waxaan ka xiiseeyaa heeseeda dhan, waa wada jeclahay, laakiin waxaan si qaas u jeclahay in badanna baraatika ku qaatay jirta xitaa hees Xabiib Xasan Tuuxo hore u qaaday aan dib ka soo cusbooneysin hees la yiraahdo Fiirsasho. Ka fiirsasho? Fiirsasho. Fiirsasho. Si wanaagsan. Ka fiirsashada waa lama huraan. Maasha allah. Waa tahay daawadayaal, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta aynu isla soo gaarnay, heestii ugu dambeyso aanoo soo qabanayo heesahaaga waa Maandhaye. Ereyadeeda iyo laxankeeda iskale. Heesta Maandhaye ereyada waxaa leh abwaan igu qaali ah Maxamed Deeqa Alfa, laxanka waxaa saaray Jine Shume, musigan waa Subxaaya. Subxaaya ku tumay. Waa tahay guud ahaan inta ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkii fanka iyo suugaanta aad ka taabanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkii saxiga, waxaan idinkaga tagayaa heesta Maandhaye ay ku looqeynayso Caaliye Maxamed Cismaan.